Bismillahi Rahman Rahim. Hasta la vittoria sempre kagayasha melba chukti. Wa anu kuchirna temperature kulel at will. Kulel ku wa hawayan sarahi guira. Mama ya moto li moto. Of course, kulado shab then in hawayan biyukul labo. Oisburger grayo. Yo, wa hayarabu. I'm very happy. وحنا هاي قفر حسن عاد قفر حسن ساسي تاي نينان صاحبنا هاردينتو عاد كريشيس اه لجند اه عبد الغادر سيد ورسمي المحاجي مصلاعة ويل عاد فيعنا ولي بغيير عاد التمانت الله ونحرس وحان كلو ربعين ان هالك كسو تشيديو عن تشيلكس دعاد وحوشي we have to be composer composer wa in an waxani magna composer wa ka le wayna naqana inventor wayna siyaasada wax ka qaadana wayna wax sasar wax ka qaadana wayna wax tar yeelana wayna dal kor marna wax ka qabsana wa in an dawladdu iyo cabinet ka iyo baarlamaanka intaba an wax u sheegna Khaakhan wuxuu leeyahay I'm the happiest man of this world. Raashin baa arfay. Maamada waxay karinaysaa bariis, hilib kalaan kala, salad, yogurt, aan garoonaan ku cunaa. Alxamdulillah aniga waa ii jeedi ninka fiicanaan haddaa sanka iyo meel bursanay. Waxaan niga hadlayay waxa waaye. Fasting waxa ugu muhiimsan waxa weeye You people, you have to be in love. Why are you not that one child? Why are you not that two merkine child? Why are you not that in a mother jerk is that you call habline child or sahib not that? Why are you who are in a who has ka who has ka and who is out there? She can't see the body. It's communication. What communication is it? Why are you not that you are in a iman kine sultan? دينت إلى لسان صلاة إلى لسان رمضان إلى لسان اثنين إيو خميس نسونتان أو إلى بريدان مركو حان إلي هاي غاغاون إلي هاي We are Somalis G3 وحان هاي Somali G3 We are the world أدوك لنا عن هاي Globalization عن هاي تانكاد لي Globalization عن هاي شيري محاق ودعا ee qaladi ma karin wali waaye kulayl ajriskiil aanan karnay wajigu ka goban marka waxa waaye waan ila hadlayaa hadana attention waxaan siinayaa maamada she is the first she is my priority she is my brain she is my life she is my heart aqsuma billah adduunka waxa ku jecelay ilaahay ii uumayo adduunkiisa waxaa ku xiga waxa adduunka ugu jecel rasuulka kaleey salaam sunu talaaba rasuul waxaan kale u jecelahay tan saddexaad maama shamis she's my sweetheart awoodney waa qalbigay waa xalba afar markaan dhaho waxaan u jecelahay dhalinyarada ay dhageysanaysa adinkaan jecelahay I love you you people waxaatiin hope success for tour waxaatiin rajadaan leenahay waxaatiin guushaan leenahay dacbarateen waxaatiin mustaqbalka waxaan kaloo jeclahay qaranka soomaaliyeed oo mid inuu midnimo noqdo anishiya anmiyi daar cariso anmiyi dabaca seer anmiyi soo kuwa badan oo hadlo marba magacooda inaan sheego way soo shacbaxayaan aniga waxaan ahay hasta vittoria sempre kagayash hasta vittoria sempre kagayash viva la revolucion aniga waxaan ahay jiilka saddexaad anigu oday waan wax aragtiin dhig waa rutiin aan ile sakhraam waa rutiin waa waalantahay waa rutiin wax walba laakiin waa rutiin markaan ileeyay waxaa tiin qaqayaasha jigsadaan hasta la vittoria sempre qaqay we are G3 we are globalization waxaa nation good politic yurba ku nooshi good business smartphonized good technology smartphone waxa wii technology ese good culture
good future. والله بالله تالله وانا جعلي ويجع عشين وهوقعي بركالك يقبل ذا لكن وحعان نقاها اللي وحويان we have to be conceivable وانا نغنادد وحيو وانا نغنادد حضلون رتو شيو وانا فعلي اكشن كدرنا وانا ودك بدبادنا وانا اسكدو بنا وان ان بم نرانو صوماليا عربنا Somalia, Somali Bale. Somalia, Somali Bale. Marcaurne, Somalale. Yale. Ale Puntland, Somaliland. Hirishavele Kuli. Vartide. Somalia, Somali Bale. Adunkene Kakaya Chale. We are the world Somalis Jitri. Somalia, Somali Bale. Somalia, Somali Bale. Somalia, Somali Bale. For Majora, I'm the Hini Somalia. فرماجوا مدحيني خاخان فرماجوا مدحيني خاخياش خير هو مدحيني رئيس الوزاري خاخياش خير هو رئيس الوزاري خاخان خير هو رئيس الوزاري خاخياش واحد كلام مدشة وغوفرنر my good people وحن كان له ستايل شبيلكا وعن سويريني لدو مصطفى عمنا مصطفى عبيضة سبرا شبيلكا sawira arladi weeyaan wani raxweena wani hadami ah ah sawira sawirka calanka xidigta buluugan waxa sawiray nin kale oo aasne reer zeelaca oo la garanayo oo carab ah abdul qubeysh ka soo jooga turkiya marka anagu waxaan nahay combination of the world waxaanu nahay turki waxaanu nahay baalki xaal oranaya qoladan masar joogto waxaanu nahay piramidka Soomaalidu waxa weeyaan dad jinisa waxa weeyaan dad mushkila waxa weeyaan dad qorolba meel walba joogtiin abaqa kan wuu soo guleystay Brussels hadda adana waa hadlooyaa Sooma daw ay ugu dhacay sankii kan adinkay ii gaarsii waxa leedii waa qurux badan tama dheesi ma sha Allah waa ilaysteen waa dhacay laakiin hadda waa fiicana waxaan kaloo rabaa inaan halka soo jeediyo waxaan ku jirnaa summer we can enjoy barbecue semester banak u bax ciyaalka kaxee hablaha kaxee wax fiican baan nii sheegay yani I'm enjoying anii xaaskayga maanta waa baxnay jabsadirkaa tegey meel kalaan tegey shopping aadnay nice events baan soo qaadan adii kale taatan iga doonaya waxaan leeyahay haftara victoria sempre kakayaash waanu nahay rihlat shita wa sayf our journey is a winter and summer at duke in melbourne jukna waxa kaliya noogu dareysiin inaan gacmaha is qabsano inaan change sameyno inaan wax sameyno inaan something beautiful ka dhigo aniga I'm enjoying I'm very happy aad iyo aad aan faraxsanahay maxaa ku faraxsanahay adiga aan ku faraxsanahay dhalinyarada ku faraxsanahay rabaa inaan waxbaro I'm enjoying hadda waa khamiis beri waa jumco salaad aan soconaa sabti xadne xaaskiga dunida inaan ka farxiyo urlob inaan geeyo banaanka u bixiyo xaastara victoria sabrka waan salaamaya maca salaama